tartan baa marka lagu jiraa. Reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Innagana waxaa lanaga gaday badeeco ah in aanu ku mashquulna ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Islaamkuna wuxuu leeyahay labadaba tartan baa la gelinayaa. Haddaba sinaantu waa labo, midna waa fisiyoloji, habsamaysanka ilaahay dadka u abuuray oo ah qofka suu abuuran yahay, midnama waa spirituality-gii qofka kan wuxuu la imanaya. Labadaa qodob in la kala duwo. Marka ay taagan tahay fisiyoloji, gabadha sida ilaahay u abuuray, dadku isku mid maaha, ragga isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. Waxaa dhici karta adigana ilaahay caadifadu kuu badiyey, waxaa lagugu talagalay inaad masnac iyo warshadayn iyo wax inaad tarbiyaysid baa lagugu talagalay, halka ninka ragga lagu talagalay inuu inta shaqeeyo oo dhib uu soo maro oo soo dhidido oo wax uu keeno. Haddaba isku si uma dhaqmi kartaan ilmahan ka warhayntooda aday shaqadaadu tahay, risqigii la soo dhicin lahaa bacd allahi jala wacala ninka ayay shaqadiisu tahay. Haddaba sida loo abuuro isku mid maaha, waa sababta keenta gabadhuna inay leedahay muuqaal gaara, ninkana uu leeyay muuqaal gaara. Taa waa mid. Laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii ilaahay u dhowaadaa fadli badan. Anigu maanta caaisha radi allahu canha miyaan hal milyan oo mujrima maanta jooga iyo caaisha miyaan isba bardhigaya? Waan leeyahay caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan? Miyaan isba bardhigaya? Gabar muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso ilaahay keliya mooyaan cid kale aana u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku mid baa? Macquul maaha. Maxaa yeele qur-aanka isagaa yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii wanaag la yimaada lab ha noqdo dhadig ha noqdo. Markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey, gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. Gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin midna ayaan dhaafin way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado labana ka hurda. Gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaay way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo shilinka ku dhagan yahay. Gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma halala yimaada wixii khayra ilmaha u tarbiyaynaysa soo kacaysa ee ilmaha keenaysa malcaamada iyo dugsiga qur-aanka ee soo taagan iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafeyga lagu cabay shaaha ku cabayay, isku mid maaha, ma wada sinna cinda allahi jala wacala. Laakiin markay taagan tahay fisiyoloji way kala duwayn, ilaah baa kala duway. Markay taagan tahay maxaa dhaxa la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo ilaah baa kala duway. Taana waan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ugu horeyn marka waxaa laidinkaga baahanya dadkiinan waxbartay ee jaamacadaha taga, marka idin yidhaahdaan oo kale idin yidhaahdaan war dumaroo waa laidin liiday oo diintu idima yambilin halkii la rabay idima gaarisay, waxaad dhahdaan innagu diintiina waxaa ku qoran haddaad tihiin masiixiyiin iyo haddaad tihiin dadkiina judaism ka aaminsan, waxaa ku qoran gabadhu meesha ragga ay joogaan inaanay iman karin, waxaa ku qoran haddii xayd uu ku dhaco inaanay raashin aanay karin karin guriga inaanay kusoo dhowaan karin. Diintiina waxaa ku qoran in marka gabadhu ay tahay cunsur ramzi lishaytaan, shaytaaniya marka laga hadlay inay tahay, waa la liidaa. Waxaan maanta aad arkaysid xuquuqdan dumarka ay dhacsanayaan dumarka yurubiyaadka ay habeen imaanin shaqada orday wuxuu bilowday qarnigii 18-aad 1935 bay ahayd markii ay joornaal Faransiis uu soo qoray oo la yidhi gabadha xaq waxay u leedahay inay wax saxiixi karto, inay xoolaha ninkeeda ay waxay doonta ka yeeli karto xaq ay u leedahay. Hadda dhow baa ahayd markii la gaaray 48 meelahaasoo kale markii lahaa gabadhu account gaara bay yeelan kartaa, xoolo yeelan kartaa. Markii hore waxaa qornaa dastuurkooda nimankan yurubiyaanka ah gabadha iyo xoolaheeda ninkii inuu leeyahay, waxaa qornaa inaysan account gaara yeelan karin, waxaa qornaa in xoolaheedaba dhan lagu tasarufayo. Hadda dhow bay ahayd halka Islaamka markii suuratu Nisaa ay soo degtay diintu si kulul bay uga hadashay. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay dumarka la gacan bidixeeyey markay dhaxalka taagantay. Waxaa dhici jirtay haweeney baa odageeda dhimanaya iyada iyo xoolaha baa la dhaxlaya. Waxaa dhici jirtay ama Islaamku wuxuu yimid iyadoo la nolol xabaalo, iyadoo nool oo nool baa la aasiyey, Islaamku ka soo saaray. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha aan wax qiima aan loo yeelin oo qur-aanku una leh waidaa almauudatu su'ilat yowma alqiyama, waxaa dhici doonta midda iyadoo nool la xabaalay ayaa la weydiin doonaa biayi dambin qutilat, maxaa dembiyo lagu dilay. Waxaa imanaysa waqti la leeyahay markay gabar u dhalato ninka carabka ah oo aad iyo aad u nuxo uu leeyahay, bal uu leeyahay qur-aanka uu tilmaamayo waidaa bushira axaduhum bilunha dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, gabar baa kuu dhalatay marka la yidhaahdo murug baa u bilaabanaysa,
قرآنك هو تلمامه يحل في سورة النحل يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أي يمسكه على هون أم يدسه في التراب رجع ما فريس لا ما فريس أنكر مرك بيلو رجع يجوعان وكفوا هذا ليش حليه ماشى وحن كبر قيادتك إني إلى هذا كان وكيل جبر رأي ودلتي جبر مرك دلتي ولا دلي يروح ليين عذا بقول صندون هر كا يضل مريه أي إسلام كي انتين بصورة طن أو أنت بقوله أيضا ذي ككوا بنت هاد أركتين لاب بقول يمالها سورة النساء بل يردو مركي بالقوم مقعب مركز صباح الله قال لي honoring إيا كرامين أو ميل لغو شيء أي إنجيل هل كديمها كلا قوادوا أي قعن بدي هل كديمها كلا ليدما مويان وحكا لأنين كجرين إسلام كي بأي مركز صوب بلي هذا مركز وحا على الربا ننكن ما أنت مركز الربا كوب أما بيها هل كدولار كير لسيو أم نص دولار كجوغة أيوة الربا جبرنا يقروح ذي إنه أقوي وتي في وصاصر يذا قاون واحد لرا أنا وذا أيوة الربا سيء وبهش أس أسو جيو إنه يدرك أكرده كيبا ما أنت أيوة الربا إنه أنت يسوع قشت أكيال أو أنت أي ماذا ودن كي يجي ماذا يسوع مشاريع وذا سوء ذيك سنة دمر كي للي حقينا لنا أو مركب حل يسوع ذيك سنة رجل للي حق حق دمر كي يسوع علينا يعني كدي وحل يسوع من أورجانيزيشن بروجكتية وات أو العقل والجواب كنت كسر بحسد أي واحد اللي جابني حق إذا هذا صار عينينا أي دين نكال لنا مالس إند سابيا مالس دردريا مالين عبد مالس بوبيا ويقيم وقتايا سيد إلام إسلام كأشرفي قال مسلمين اللي يري مكفولة الحقوق قريها يفدي والوصو شقينيا والغو إيماني واحد بالغو كين هذا قريها يفدي ما ينات بحضارة تضن ضن تاذا أبح مشكلة ماله إسلام كم مرنا ما دين قبرنا ما شقي سنكرت إسلام كم مرنا ما دين قبرنا بيزنس مجلي كرت إسلام كم مرنا ما دين قبرنا مسلمات دا وحي خيرة أو بلشد أبح أنت ما قمن كرت ما اللي يري مركب ماله وحن حسستا مر يضاء ساسوك للكتر aanu seenayno gabdho iyo muslimaad aanan ahayn cadadkoodu badan yahay baa waxa wadatay islaan iyo professorada baa la socotay oo dhigta diinta islaamka u dhigta laakiin iyadu waa gaala waa hayna iyadu gaalada waxa ay u sheegaysan waa dadan muslimiin ahayn oo iyaguna gaala laakiin waxay ka dhaadhicisay waxay tiri quraanka waxa ku qoran inaan guriga laga bixi karin quraanka waxa ku qoran inaan guriga laga bixi karin hadii guriga gabadha aanay ka bixinna halka waxa dhacay markii stars of women in islam is gabadho muslimada ah waxa islaamku ku leedahay wax aad iyo aad u liita xuquuqdana waa lagu tuntay dabcan waxay aqrinaysa ayadeed waqarna fi buyutikunna gurihiina fadhiya ta ayada marka aad aqrisid laamid wey inaad gadaal ka soo bilowdid inaad hore u wadid gadaal marka laga soo bilaabo ya nisaa annabiyyi waxa la leeyahay haweenka rasuulka sallallahu alayhi wasallam kaba taga isla ayadi waqarna fi buyutikunna hore u sii wad ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى هذا بحيسان هبحين سيد الجاهليين تقول بسنجرين وكلا أما جاهلية ذي هراء سيدتك قول بسنجرين وكلا أرك إذنك قوة هاو بحينه هاو دريرين هل كان محكو حلقة قاتي قبل إنه يقول لك بحدا اللي مديدين إنه شقاء الدرارة اللي مديدين إنه كالج يونيفرسيتي أي تكت اللي مديدين إنه إسكول إما العامة تكت اللي مديدين أي وحال الليها مركا تقول لك بحيسين أستر كاو هنقضوا أستر كي إسلام كويقين مركز جوريا كب حيسد أديه إنك حدود يسهدين بعدين ده حيسه هو طلابن جوريا مركز كب حيسد نقاء جوادي مسلمات ده المركز جوريا جوكت والد كهر جوكت أديه ده هر جوكت المركز دي بدأ أوب حضو إلهي سبحانه وتعالى تيسو إنا إذا الله سعته أجاد أنت وأنت اللي بعاني هل كان مركز وح فهمتي وحيابها ضدك الورد راي إنا يهين وح أنا مقرح بضنين دينتنا مركز أي نه يسوي هذبا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من حديث أي مركة إنه الشيء وحن كهر مريا مركة إنت مركة أرار أن كان يكتب نبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي في تنظر اللي قمك عب الاختلاط الاختلاط وإستحبوتك إي إسكو درنك إي إسكو ميلنك رق إي دمر لب إي ددق إي ذا قربك اللي إسكوها يا مالها اللي إسكو إيمانه أما هالنقطة مالها شقدة يكجرت هالنقطة هالنقطة قوابها وحبرشاد هالنقطة هن نقطة حتاب بيود الله جل وعلا هن نقطة ملك استو هوش سو كد عاد إني ممنوع يتهي هل كاسة دين تو إنات المنطوي وأنا مواطن في تنتو الدين تو أيتر النبي صلى الله عليه وسلم ولي ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء مض الله لا يغير فتنة كدرا أو كخطر سن وأني جذا شيء أن رجع وجدتي أو كدرا تنضمر كمالهم بير النبي صلى الله عليه وسلم هل كواح الله قاعد تمركه هديبة فتنة أي جرتها الكاسة كإيمان كرتها النبي صلى الله عليه وسلم مركه ودقيه
ودتك وجدينا هل كذا لذا حتى مركز اللي تكاني النبي يقول صلى الله عليه وسلم صفك وحقو خير بذنب النبي صلى الله عليه وسلم صفوف الرجال مركو كهل النبي صلى الله عليه وسلم وحير وحقو خير بذن نك الرجع صفك هر إنه قاله وحنا وشر بذن بيركن وقدم بيا محل دمر كل حجة دمر كان صفك هذا وحقو شر بذن بيركن وجوه الرجع وحقو فض بذن كان وقدم بيا حديث كم حلقة قاتي وحلقة قاتي the more إن الله أنت أي جاب وقده حي رجع دمر كيكل فجهين the more خير أجرا مركز تأو لسكسر دواده فيزيكالينا مركز إشارة دواده هل كاسا لغاية حديث هدبا قصير بان إذين تلمامي الإمام الطبري أوريني قصة نوح الله ذهب هواني يظل ومقع بقيلة بنت مخرمة أو مخرمة أيا وحي سواقس مسجد النبي صلى الله عليه وسلم بيتمي وحربا إن آد دقاها أفرتان قبادة إيماني سيهرت والسحابيات كو halka iyo goobtay timid oo masjidka nabiga sallallahu alayhi wasallam oo salaada lagu tukaday intay u dhigantay adogtiin sadah waqti waxay soo gashay salaad fajr la tukanayo afar safki salaada la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadhi badan fajrkii tukanaysa meesha waxay isugu tagay shan credit iyo saxaabiyada oo masjidka nabiga ah oo salaad ma aragtay fajr ah iyo iyadoo salaadii tukanaysay shan taashay bay isugu tagtay gabadhu waxay leedahay markaa waan soo galay nabiga imaam ahaa oo dadka salaada ka bixinayay aniguna dabcan iyadu way degdegaysay dabcan qofka markay salaada lagu jiro aad aragtay kaba xitaa meel buu ku tuuray uu soo galay jamac yuusan ku dhaafin buu isleeyahay waan soo galay bay tiri waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri wan nujuumu shaabikatun fi ssamaa iyadu xiduguhu sa isugu jiraan il habeen gudcur baa lagu jiraa ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cidcid kale saxi karta markaa malaha mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda laakiin inuu nin yahay inuu naag yahay waxaa laga yaabaa qofka in socodkii iyo humaagaa sare inaad ku kala saartid maahana hebelow iyo heblay ma dhihi kartid iyadoo saasa ayaan soo galabaytay kadib waxay tiri hadal bay noo raacisay waxay tiri waxaana ahaa bay tiri imra'a xadiifat alcahdi biljahiliya gabar mar dhow soo islaantay جاهلية ذا أمبان مردو يعني أنا جاهلية ينبر يربى نور دحيس وحرى إنا فهمنا كلمة الجاهلية معناها إيتان تمام الدنيا بإذن الله سبحانه وتعالى مركي صفك يساق شيء بروح يتري صف ماشي إسكيل أو صفك رجعها بنجيس كي استعجبتني وين عذر دارنا وين صهر مرس وحين نقول صهر مرس وامي مجدي بجرا ماها مزج النبي صلى الله عليه وسلم ما هين لا يرد كان هذا ترى ذا بضان إن الله كان ملا هين وهبين والجرا كو waxay kala nootil maanta yaan la ila yaabi weyn macnaheeda haddaan islaamka ku cusbaa qof cusub baana safkii raggii istaagtay markii istaagtay kadib xadiithkan waa xadiith sugan ayaa nin saxaabada ka mid ah oo safkii ku jiray baa weydiiyey wuxuu yiri waraduhu ma waxaad ahayd ma ruux dumar taa mise nin baa tahay markaasay tiri imra'a haweeney baana markaasuu yiri war waad ifidnayn gaartay dumarka la tuko iga tag fidnaad igu keentay wiil intaan salaada ku jiray wari dhaafu xaggiga tag kadib waan soo dhaqaaqay bay tiri markaasaan mana saf aan ii muuqan markii laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaada ku tukada bay tiri dabcan gabadhan muslimadda markay hadlaysa waxay noo tilma dhowr qodoba marka dul istaagaynaa marka iyadaa aragti ina siiso waxay tiri islaamku waan ku cusbahay waa qof cusub ta kale cudurdaar kale keenta waxay tiri wan nujuumu shaabikatun fi ssamaa xidigiiba saa isugu jiro habeen madow baa weli lagu jiray waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqano kii ii dhowaan baan galay ku sii darso inay salaada u xaklinayso degdegaysay intaa marka lasoo duuduubo kadib gabadhu markay sida ay tiri waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno kow ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi innaki kitti taftiniinii war waxaad halis iigu noqotay inaad salaada iga fidnaysid waxaana aniga qiyaasayaa naskana laga fahmaya gabadha saxaabiyadda marnaba inaanay dhicin inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiya garabka u saaraysa laakiin way garab istaagtay un keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foororsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigayo keliya u muuqan karta markiina uu hadlay uu yiri war maaragtay arrinkaas waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti marka la mamnuuci la yiri shuqlan baa ku jira salaada taas waa mid waxaa kaloo haddana aad meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah haddii
iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamka nebiga u yahay, salaada la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaado marka lagu jirana qof walba qubanihiisa qoorta ugu jira, qof qof ku mashquulay aanu jirin, iyadoo ay tahay buu ninka ragga wuxuu leeyahay waad idfidnayn gaartay. Waxaan rabaa marka aad ka soo tegtid masjidka xilligan aad soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aanu joogno maaha kaba dhig maalan, nebigana ma joogo masjidka, nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlay waqti salaat alfajr maaha, goobta laysugu yimid waa shaqo ama waxaa laysugu yimid college ama university ama iskuul, meelba laysugu yimid. Nin iyo naagna marka nin walba iyadana koobkeeda shaahay wadataa kafeyga, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a aniga iyo saaxiibkay anago isla kafeynaynayna bal iyadu xijaab wadata, anagoo kafey isla cabeyna, waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay kamid, anagoo kafey wada cabeyna ku leedahay oo meeshaa wada fadhina, haa kafey la cabeysa meeshay fadhidaa, labada way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax laysweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mid, wax probleema ma laha, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda, oo sida baasada u daliiqaysa adaaba naxayaba, baalkeeda roganaysa dhag intay ku roganaysaa, intay maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, wallahi inaysa ka qasnay, waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku ruugto, xanjada se dhac u siinaysa, dhagaha ku xanuunaya, meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay allah musa waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaano lagu jiro gabadhii oo macduura, waxaa laga yaa macduur inay noqoto, macdonald bay fadhidaaba, maxay macduurta bahal weyn bay sa u kala rogaysaa, ha meeshay ka hor cunaysa, kamaaba naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa, waxaa laga yaabaa kan ag fadhiya waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalka alaabtiya la degsanaa dhag waaba adiga kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay mashaakilka ugu weyn, waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alayi wasalam.